qurbaha hadda wajimay yaala dib ha u soo aadinin taasaa inu kula talinaya oday soomaaliyeed baan waayo arag baan wax badan baa usoo joog intaa oo dal baan isu maray intaa oo diyaarado baan raacay intaa oo airbood baan ka degay intaa oo maxaa ku ihahday ummado kala duwan oo quruumo kasta leh waa la soo kulmay waayo arag baan soomaaliya barwaaqo weeye.